كنا توعن مركل الضوضيال وحد كسر لوطان قيبت لبعض برامج إنه كذا هذا لأنه كبض عقدة صومالية مرتي دي هو نك سنت أي إن لجوكتا كبض عقدة صومالية ومع العول إسماعيل محمد تو شهادة صار حقه مع اللي ماذا كايستا فيفا قيبت نحن كذا اللي ضلنا بربر كي أنت لجارين سبورتس كا سجارة كبض عقدة دوني دسينو أركيسي حد جه إنه محي كجدونا ين حدقها كلا غرض أفريقيا مكو عالم كا ما هي كبرتين قولي لسهون جرين تلا إكاين كدي بربر كي سبورتس كأنك كا وبض عقتا سديا بع أسامة أولادي درك كلا عدي ناس ين كجدونا إن الله صعدا مع الأول وحن جبني حلقة دي كوات هذه جو جرم الكتاب برو هذه فرصة ما دي معلن سي كي واتكفى إيدي ستين جريان كأها قال أها عفوا هل قاسي سيدي تمات كي انت بربر كو وصن دقين دوني دا كو بدا عكتا هالكيبان وقجير ني قول انت اللا اغان سوهو اني اني فرصة ما اهان سيبان احين والله كو بدا عكتا صومالي رنتي مركان كو شيغو هيبا اولاحين هيبا ربانية اه اولاحين لكن كو بدا عكتا سادو اوكتا هيبا هيبا كليا كو مو وذي كرتو هرت قابهان سياسة دا أما فلسفة دا لقالها سبورتيا حلقي كعانكا وكدونا أدونك كلا سوء دق مجري واي كوحة برايفة دا جري متقنا هرومرا يا جري لقالا لغوهيل جري لكن وحلقيا با سبورتيا انو سياسة دا هان للو استعمال جري مشاهر يرو كوبان وقفكو كقادن جري مركا همي كلا مكو جرين كلية وحقوق كوبنا لوكال عيارها برقي برتمان وكاقيب قلي جرني سرابريب كاف وكاقيب قلي جرني لكن رونهانتي قولوا ووين كمان إنه كين يجري لكن ما لها قاركود رنتي وكفعنا برجع مثلاً برجع برتماه هذا كور كوح ظهر سيد واحد تمت فينال كي على قاضي رنتي مركب واجس والله عيارتي أذو فربضن ورنتي جوجهان مقالهان يفرسمهان بأذو سرية أي جوي لكن سأقتها هي هذا كور مركي سعودي وبلاد إن دتك وتهريبا ونقع على دون دتك أي نقدين ركبضنا وكميدا ايا تهريبي او ميلاها قاركود عادي مركب حياليه لباتد او كاني او عيارتويقي سامنت كويش اي كميدا حيا ماشا سوان سوو ده موقع اللاحان ويسا افريكا اما ايستا افريكا اما افريكا ده والا كلا دوين يه ده نانجيريان كو كلا ايويل كسوماليه اما موقع اللاحان ايه ده سماو كلا دوين يهين وحال عرب باضي قار كميدا عيارتوي ده انو جوغ احاني فرصة ماهان اسنا يا كحوسي كرتاو دي كرتاو ننكان اسميه سقطرو احا وحكم إذا هالشاش نليده وحكم إذا عبد شكور نليده أيوب رج بدن عبد بوديستي رج بدن ورنتي درر يحوق يفضيد يفرسنا ويش كده صدق هاي مركب رنتي وحنديه كلا وقت جاس وحيالها السبب تقوها أنا وحكم إذا هادتك وحعنو جرين عن تذا لوكالك وحلاقيها بس تمانك هالمر باستينا عنو جرين لكن أنت كهرس الدلك قبيرها كصباح ورنتي أدونك وأدكتو قلول وحيس كلا ذا عن تجارة qudarna waa heysanay malayna waa heysanay beeraha wax ka soo baxana waa cunay jirnay marka waxaan leeyahay waqtigaas waxa sabab u ahaa inay dadku xoogna yeeshaan ma taqaana cuntooyinka aan cunay jirnay balwadna ma jirin runtii ninka ugu badanaa habeen club aad jiray marka inta kale waxay ku mashquulsanayeen kubada inay ciyaaraan inta kalena ay nastaan way sheekadeen waxa ku jirtay in ciyaar yahana la idinka amaahan jiray oo imaaraadka iyo dalal kale سيبي كوي مان جرت إن صوماليا عيريان أنت سوق هذا اللي ماذا لقي يبصده معناها واحد كنت مد إمارات كهرت وأكتها يو دولة هان أنا يا مركي واجي أيجو بهناين أنا قد قال عن لحد sometimes أنا حسوس تا تاريخ هذا إن هذا كور لعاوني أنت أبارك ولا علي مركي واحد علي عربتي دكذية لتي تدور إسلاميين كبدي عقتي باللابين مركي عياري هنا أنا كم إذا عيار تويجني ركم إذا أي صوت البدين واجس ورنتي وكم إذا جورجني اللي راو بورتيريا بورتيري قبناي عبد شكور هذا ويران شن إنه يصود البدين وحين أهين قاب بروفيشنال إنه يقتان يربين مركب وحا كحو ماضي هبكي لوغ ذاي أيا سيدي اللي ربين نقوم واي وين باقدين رنتي إيغو صفر كديار واه أيا كباقدين إنك سون ريزن كسيفي عنو سي أغين سنة دهاس وحي هين سيديتني تضبضي ميلا سي هين سيديتني تضبضي إماراتك وحين نقد دون أيا عيريهنو حرفي كوحوضو عيارو ويكو حاد البدين مقوليسن لكن مقوليسن أرنتاس وي بروسيجر كا وحنكو علينا وحير ننكلان أن أوي علينا برامشك وحاجر رومو رليس عياري هنا دادي كودي صدان الدون كا وولد كاب كان كون سيغال بقولي صدان كيو صوب بلا وضواتن
لغو سو بلاباي أوروغواي سيباد شاشادة هدوني دا كوهيري جرتين عيارة هاسي سيو داون جرتين انتي لغا داون جري يا حيسين جرتين عياري هنو حسوستان محاد كبرتين والله رنتي وارن وهذا تكنولوجي جو حجاري قربت عيارتي العيارة وصل وقت قال إن داون كرت لكن واجس رنتي هذه وأتكيد إن عيارة دعي أو مدة أسبوع كدب يلا الله صدوا بي إن لكانوا عيار دعي جرتي وليه ما راح أركو ديكوتريا لو في رسنجري مركا وحلا ويا تليانك سيري هذه سوكلي مركا عياران أسبوع كدب إن هلي جرني مركا وي أتكيد وهي تكنولوجي جنو وليتي siyaabaha hadda wax lagu helana way yaraayeen marka sida dartid ciyaaro badan oo la xiseen jiray ciyaaraha talyaaniga kamid ah waagaas sida hadda ingiriiska u yahay ay waagaas talyaaniga ahay waxa ciyaar jiray nin la yiraahdo Sico waxa ciyaar jiray nin la yiraahdo Francisco hadda oo madax noqday markii dambe Michel Platini la jiray ragaas oo dhan waxay soo mareen kooxaha talyaaniga marka sida maanta ingiriiska kooxaha ay kooxoodu u heesareen ay waagaas talyaaniga u sareeyay inta badan ciyaaraha talyaaniga na soo gaaray jiray usbuuc kadib أميلا قاركوت في شنو ممكن كلو في رسنجر؟ محسوسن كرت عيارتي كوجو ريسي أو إنترناشنال آه ديات كود دعوة حمر. والله هذا أبو محسوس ترنتي محسوس. هل كيف كده ونجرتين شنو ممكن كهذا أنا برتقار كم بذا؟ والله واحد جري جري شنو ما كوتال إكوتور تي كوتالي ولا جو في رسنجري شنترال كوا ولا جو في رسنجري شنو ما شنترالي لا بلا سو بدنا. لا وش ده واحد رفض ما يدك كور دينجرت. طبعا قفك بين آذنكو سيدا او عياري يميتيت كريا مرولبا انو كستاد او حكود دايدا ننك عياري سو عياري مركو فيري او اسكو دايا مركا طبعا رقب دانا جيري اني كود دايدا وحاكمي دا فرايا رنين ليرا ورنتي آذو حكو بيارين جيري و سيدا هادا تاريخ ديس او نوغو شاقي اي كمي دايد عيارها مردونو كالي مركو تلياني قو عياري جيري inu arkay qaabku u dhalnay goolka isla maalintiina isaguna ciyaar uu ciyaaray oo ku dabaqay sidiina uu u dhaliyay runtii si lifeana waagaas uu noogu sheekay way inkastoo jiilka dambe aan ku jiro haddana marka daawato ciyaarii hore sida sagsaaga camal ayaa loo ciyaarin jiray Maradona Pele qofka inta ka qaado dhaxbartama goosha soo dhaliyo isagoo kaligiis ah la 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 hadda meesha way ka baxday sababtu waxay tahay horta sababtu waxa weyn waxa isbedelay horta qaabkii training ay isbedelay system-yadii ay isbedelay hadda koobkii ugu horeeyay adduunka ee la ciyaaray 1930-kii Uruguay ay qabatay Brazil waxay ka mid ahayn dalalkii qayb galay laakiin final iyo semi-final xataa maysan iman waagaas waxa la socday niman aan ku fiicneyn kubadda cagta laakiin markii dambe ay noqdeen way fikireen waxayna noqdeen dad farisamaya qaadina oo hawshan iskala loo dhiibay ugu dambeysiina waxay ku guuleysteen ugu yaraan shan koob oo koobka adduunka iyo intaas oo final inay yimaadaan marka adduunka waxa isbedelay sanadba sanadka ka dambeeyay systemka lagu ciyaaray waa isbedelay dadka iyo qaabka ay u ciyaareen waa isbedelay waaga hore waxa jiri jiray hal nin oo Cornela sida Pele kooxdiisa markuu ku jiro isaga kaliya ka muuqday Maradona isaga kaliya ka muuqday laakiin maanta adduunka wuu isbedelay iskaashi aanay yimid duwo iyo 11 aan si fiican wada ciyaaray isfahmay duwo gool soo dhalinaya la arkay marka wixii waxyaalo badan ay isbedelay taasana keentay marka in farqiga u dhaxeeyo sports kan kubada cagta ayadu wanaagsan tahay laakiin guulo badan aan la keenaynin ayay qabto dhacday qabto waxa uu la jeedaa nidaamkii anaga burburay saga shameeyada dalka ma ka baxday ma soo sii joogtay ma aanu dalka marba kama bixin ilaa yoomana hada maalinkii dagaalka u bilowday ilaa hadda sidii aan ku joogaa degmadii joogtay maalinta dagaalka oo dharkeen leeyaan degana meel dharkeen leeyahay oo abagada meel leeyahay aan degana adoo macalin kubad cagta anoo naadiga badan macalin u ahaa dekedaha badda ayartii ugu dambeysay inta dagaalku uusan dhicin tahay general daudki ayaa 90-kii ugu dambeeyay ayartii ugu dambeysay aan ciyaaran ayartaas ugu dambeysay yaa badii ayart dekedda yaniga qolo waxaan la ciyaarnay bareej aan noqonay ciyaar la ciyaaro dhankiina masad dalko dhan ciyaarta soo dambeysa ciyaarta ciyaarihii gobollada u dambeeyay oo bronku qayb galay kaasa u dambeeyay ciyaar gobollo la ciyaaray oo waliba waa la abaabulay waagaas moogta macnaha inta laga wada sameeyay waayo dalalkii waa kala burbureen waqooyi dagaal ka bilowday markaas barnaamijkaasa ka horreeyay ciyaartaas ugu dambeysay baron baa ka qayb galay أنا دقال حبلا رجال لقول لي ماشي سيارة سيارة أنا عيار سيارة مرونا كقاب قالوا حكوا ده تكنيكال كيني تكنيكال كيني ماشي يعرف شكل على جرونك ده حبلا حتى لقول لفت مركز لا بدي قبل عياري سي مركز نيو قوي قلبي ده ولا متلاقي يقولك العيارش
استاديوم مقدشة استاديوم مقدشة هي حبضها بكر دعي ما حكى هنا حبضها حسوس هذا ضل دقالك وقيد وقيد دقالك مركز وبالبلاب الربي مركا أنت نجوح بدنا جري مركا كل واحد ليه هي سياسة سياسة هنا حوق جري كبد قرنك بدي سكر الله عليها قرنك كلا عليها يا تصوت برونا كقيب قال له بحي برونا كقيب قال هذا قال بنون قال ايش كوغا برونا كقيب قال برونا ايش قال ارجع سديوان قال ارجع سديوان قال عيرت ما ضماني ما ضمان ما ضمان ولا وكل ياي نقول بميلو كبح هذا هذا دعاني يا شركه نقول بقول قول سوا بح سيد عادي انا ملاحظ جوج جرت قرونك قلبت اسم جوج كل ايش دبا لو بحي كلفت كود كل ايش دفاعين وانا مركي دمر وي بحي كدب وحياره وحياره ما دين وي بربركي فوضي بلابتي والله كلا قاحي بركين لي لقيا باع ينات كبح لي عياري هالنذي يا معلمين تي سكحرنا نيمبا ميل وكبح أيوه كبح صح صون غضي كبضع أكتا حال كذا والله هذا كبضع أكمتها المر هدينا نبت قليبا لواي قفك جريتان كي سميلو كبت بادوني والبرادي مركز إذا درت ضد كي قاحي ضد كجرين نيمبا ميش وقاري كرو قاري كي حمر جوي كرنا حمر وجوي أنا ضد كي حمر كهران كم دها وأن ميلو ود غاقين كلية وحن كسو بحي مركز دقال كي مركو داعي لنا عسابت باداهيد لول كان آد و دقال بدنا دقال كي مركو دمالي وسياد بر بحي داد كي واتي لسو نقضي هدانا دقال كي أفر بلوت كاب بلغضي مفهمت رق مركو حجري وفارح سندك كمي دها إنو ديب كوحيه و أبابولو كوحال لأبابولي كوحي لأبابولي كلي كما قيب قلنا عنيقا ياري أوري اللقبتي وفرقيا إيدحي عنيقا مركا لكن مركي كوحي لهبي او المن الله نحرست اسغنا او خدكي عقارنا سبورتي لو لو بخي موقتي ددكي اسكرتي حتى ماشي جكبنتيده جوغي ددكي كو بيرين سبورتي داوناي مركا ددا كسو شقي واغاس رنتي هلكاس اينو كو بلودن عياري استادي مقدسه مركا لبا دينا لغا كلا سمي خريرده لبدي خريرا لميداي استادي مقدسه حدغي كوخا لو عياري رغي مركا كهري كوخي هور او عياري جيري سيده عبد الله فارح yariiso abdi basket rag badan oo barba yar yara markaas ay burbur ka dhacay ragaas oo kamida ayaa kooxii galay markaas ay ciyaareen waxay u ciyaareen koox liira haajis meeris koox liira waa bilaabtay adu kooxii halkaas ka bilowday ani markaas kadib waxaan soo galay oo aan macallin ka noqday naadiga banaadir way sportiska sigara kubada cagta bahduuda ilaahay wuxuu ka badbaadiyay inta dhimatay allah una xariisto inta ku dhaawacantay waxay sabab u ahaayeen qadka cagaarna inuu buxo sax nabadana ay ka qayb qaataan qabiilka iyo mushaakilka ay ka badbaadaan aad iyo aad waa run oo sportiga inta badan anaga waqtigeen ismaana noqon markii burburkii dabaci ka badiyay kan niyo abgaal u ahaa kan waxaas u ahaa la bilaabay laakiin wallahi sportigu waa bulshada kaliya ee waxyaalaha ka badbaaday kamid ahayn waayo saaxiibtinima ka dhaxaysay wanaaga ka dhaxay مرنا سيدا علاها كلا دتك يسكو قادين قيرتو يسكو مقادين رمتي ما حسوسا كرتا قصة نبت قليو سالكا كو هايسا و سبورتس كحرفة داد يكو قبت بادي سي اما قف صاحبكا و قبت بادو لير وران ننكا والا يغانا هننكا لاعب كهوا يكو بادا عكتا على قلعا والله رمتي دتك قارنا ما نوغون قارنا والا يغاني dadka dadka dagaalamayna inta badan waxay ahaayeen dad oo qarkood sportiga yaqaan waa ku jireen inta badan inay seen baadiyay meelahaas ka yimaadeen suurta galaha laakiin intaan xasuusta aniga wax dhibaataana leegu ma geysan si xoraanan meeshaan rabo ku maray jiray allah u naxariistay bashiir loorin la dhigiro wagaad u ciyaari jiray iyo rag kale ayaa hadda koor lagu dhibaatay runtii wayna ku dhinteen xataa markaas habar gudiyay dagaalku markuu bilowday iyo abgaal u ahaa dacdadaasina u dhinteen laakiin inta kale intaan ogaa sportiga dad waxay ahaayeen bulshada labada dhinacba ku noolaan kara wax problem kaga ma imaan laakiin dadkaas waa lagu qaldamay iyaga laftigooda ayadoo dagaal socdo in odayaashiina sindika iyo tiimkiisa lagu daro ilaxdu hirtaan in nabadii iyo sportsiga uga qayb qaataan waxay ahayd rakarooni meel xabad ka socoto la is dilaayo go'aankaasi seebay kula tahay in loo qaatay dadka ku dhiiraday siday ugu guuleysteen caqabadihii ay ka mareen wallaahi runtii waa arrin aad maaragtay mucjiso u ahayd oo runtii lagu faanaa waana runtii wayna naftooda xataa sacrifice ugu sameeyey waayo meel dagaal ka socdo la isdilaayo in la yidhaah sportiga laga qabanaa
arin aad runtii waxay laakiin hadana saasay tahay dadka sportiga waa loo soo joogsan jiray sidii waagii hore culimada loogu joogsan jiray oo loo dhageysan jiray sportiga waa la jecel yahay runtii waxaan xasuustaa meel isbaara ahayd oo banooni ilmo yar ku ciyaareen nin kamid oo isbaara inuu inta qorigiis ka dhigo banooni la ciyaaray ilmihi hadda ka hor aan waxaan xasuustaa presentation aan ku soo jeediyay seminar aan ka qayb galay gaana oo hadda lagu qabanayo technical director iska afrika loo qabanayay ayaa waxa igu jirtay cunug sawir qori soo wata inuu inta qorigiis ka dhigay banooniga ciyaaraya nin kamida marka oo technical director iska ku jiray oo maroko u ah technical director laakiin belgium uu dhashay sawirkaas ilaa hadda ninkii saaxiibaanahay wuxuu ku xasuustaa wuxuu yidhi warniyo meel noocaana dadka inta qorigii ka dhigay dadkii ku soo celiyay noloshii waa arrin cajiib uu yidhi marka mar walba wuxuu uga sheekeyn jiray dadka meesha nala jooga uu dhihi jiray ninkan meesha uu ka yimid iyo meesha hadda ay joogaan farqi weynaa u dhexeeya halkaa bigtirna waa ogtahay wuxuu iyaga ku macnaha uga dhignaa wax aada u cajiib badan ya marka waxyaalihii aan ku badbaadnayna ka mid ahayd runtii waana dhacdooyin dhacdo badanaa dhacay runtii runtii aada baa ugu mahadsan tihiin in badbaadada dalkan xilli colaado ay jiraan oo la isdilayo sports inaad nagu badbaadisaan nabadana uga qayb qaadataan halka sawir waxaa la yidhaahdaa alf kalima kun erey ayuu ka tarjumayaa waana wax lagu farxo dib waxaa loo aasaasay qarannimadii soomaaliya oo labadii kun wixii ka horreeyeena toban sano runtii mashaakilkaasi aad kusoo shaqaysanayeen sportskii dibaa loo abaabulay kubadda cagta waa tan ilaa maanta socota weliba dhallinyaro fara badan oo tiknolojiyadda ka faa'iidaystay iyo ay yimaadeen qaybtan waxaa rabaa inaan diiradda ku saaro isbeddelka tiknolojiyadda iyo jiilka iyo farsamada iyo waxaa ku kordhiseen inaan diiradda ku saarno maxaad ku kordhiseen jiilkan cusub wallahi horta jiilkan cusub hadda waxaa lagu kordhiyey horta technologygii dadka aaday u caawisay oo ciyaar kastoo dhacda qofkii si life ula socon karaa waxaa kaloo abuurmay salaxyo fara badan salaxana saa u ogtahay garoonba garoonku ka yaryahay farsamadaa lagu bartaa garoonba garoonku ka weyn yahayna physicalka lagu bartaa marka farsamadii way korodhay sababtoo ah kubaddii mar walba cunugii uu taabanaya mar haddii kubaddii mar walba taabanaysana waxaad ka korodsanaya controlkii badanaya baaskiiyaa badanaya go-aan qaadashadiiyaa badanaysa hal mar maan dhiibaa laba mar maan qabtaa marka farsamadiiyaa kobacday waxaa kaloo abuurmay akademiyooyin oo weli sidii la rabay ama levelkii la rabay aan gaarsiisnayn oo dhallinyaradii fursad siiyey inay ama tartamo u qabtaan ama ay garoomadooda salaxyada ku ciyaarsiiyaan marka taas waxay timid dhallinyaro fara badan inay ku soo biiraan kooxihii waxaanan qabaa marka dhowaan haddii ilaahay yidhaah sida hadda ay ku socoto haddii macalimiinta akademiyooyinkana la tayeeyo kooxaha macalimiintoodana la tayeeyo ilmahaasna loo helo tababarkii ku habboonaa oo saxdaha inaan mar dhow heli doonno ciyaartooy soomaaliyeed oo professional oo la gato meesha aan hadda u soconno oo aniga laftigaygu ka agaasim ahaan aan xoogga saarayna waxay tahay dhallinyarada soomaaliyeed inay da-da saxda markay jiraan ay helaan tababarka ku habboon waayo cunugaas golden agea jira oo wax lagu barto da-daas uu joogo haddii wixii uu u baahan yahay oo farsamaa la baro waxaan aaminsan yahay inuu wax la qaybsan karo cunuga ama afrika ku nool ama yurub ku nool marka taas hadda waxaa ii muuqata ididiilo cusub oo ah farsamo badan iyadoo cunugii mobile u haystaa clipkiisaa laga duubi karaa dibaa loo tusi karaa qaladkiisaa laga sixi karaa marka waxaan isleeyahay wax badanaa isbedelay horumarkiina wuu dhow yahay anaan u aaminsanahay jiilkaas iyo hadda si u dhow yihiin waa ka dhow yihiin jiilkii hore aad iyo aad maanta internetka oo fiirsanaa macalimi naadiyaal oo daawana sax horyaaladii oo ay ku xiran yihiin baadbi u daawanaya sax macalim maadaama aad tahay technician director ama technical director ama farsamayaqaankii agaasimihii farsamada maxay tahay shaqadaada shaqadaydu aniga waxay tahay runtii in la hormariyo dhallinyarada kala duwan ee soomaaliya muhiimadeedu waxay tahay inaan technically ka hormarino oo aan u diyaarino sidii uu beri u dheeli lahaa under 15 under 16 under 17 intaasoo dhan in loo diyaariyo muhiimadu waxay tahay marka in cunugan laga dhiso wax alla wixii kubadda cagta uu uga baahnaa ama technique ha noqdo ama tactic ha noqdo ama physical ha noqdo ama mental ha noqdo intaba in laga diyaariyo laguna barbaariyo si professionalna wax loo baro inuu tiigsado inuu beri noqon karo cunug professional oo la galan karo maxaa ula jeedaa farsamo ahaan in la hormariyo ama technique waxaa la yidhaha farsamada waa kubadda cagta waxa lagu ciyaaro oo ah kubad qabashadiyaa ka mid a technique kubadda qaabka loo qabanaya oo aragta sida loo shuudaya waa taqaanaa sida loo madaxaynaya waxaasaa la yidhaha technique
marka tigniiga cunugu waa inuu ka hormarsan yahay dhibistiisu waa inay sax tahay accuracy controlka markuu controlayo si accuracy inuu control markuu shuudayo target waa inuu leeyahay oo si accurate u shuudayo madaxaynta uu ku dhalin karaa markuu baddu ku bixin karaa mar waa ku difaaci karaa intaas oo dhanba waa farsamadii marka waa in loo baraa wax alla waxaas oo dhan sidii markuu geemka uu galo sidii u dabaqilaa xeeladuna waxa weyn sidii ninka uga soo horjeedo و سيد علينا كدبنا وقول ودلنا أما صاحبك هلا كاشرو أما أسمك بده هلا ضعفه وحيلتي مسكحيا وإن أبروش الله ديار يعني كان إنه بري بروفيشنال لقنكر ولاعب في عن لقنكر ومسكح الله قدس فرصة ما هان هي حيلة هان مركل دياريو ما مسكح الله وقول عروس مسكحيا الله دياريو خوف كها إن لجارسيو سيب بروفيشنال وحي أباهن تاي وحي على بدن علم سايكولوجيكال حتى ولو باهين in cunugan laga dhaadhici inuu professional noqon karo waaye waxa laga yaaba saameyn badan inuu inuusan hami badan u hayn asaga waa cunug yar laga ma yaabo future-ka waxa u muuqda asaga waaye isma ba yaqaan ba asaga laakiin markuu helo nin guide garee oo haga oo sida saxda the right way ku tusa markaas wuxuu gaaraya meeshii uu baahnaa markuu garoonka soo galo qof ciyaartoy ah maadaama macallin ahaysana maanta ka faa'iideysanayna waxa laga yaaba xiisadahaaga dad badan inaysan gaarin garoonka markuu soo galo qofka maxaa looga baahan yahay ciyaartooda ciyaartooy ahaan inshuruuc sharci ahaan horta sideedaba ciyaartooygu waa inuu afartii qaybadood haddaan soo sheegnay waa inuu farsamadii ka dhisan yahay kubad kastoo loo soo dhiibi karo oo si kasta ku timaada waa inuu qaban karaa markuu qabtana waa inuu saaxiibkii u dhiibi karaa inuu qaban karaa maxaa ka wada inuu kontrooli karaa inuu xabad ka saari karo kontrooli karo cajirka meel kastoo ku timaado intaan gacmaha ka ahayn inuu ku kontrooli karo madaxa xataa ku kontrooli karo farsamo ahaan waa farsamadii waaye oo kubadda la taxalluqda si kasta inuu qaban karo si kasta u shuudi karo waxa kuwaasa la yidhaha farsamo ama tekniik xeeladuna waa sidii qofka kaa soo horjeeda aad u gambin lahayd ama aad saaxiibka baas gadaashiisa u dhigi lahayd waxaasoo dhan waay communicationna waa inuu jiraa aniga saaxiibkay haddaan misal xagga uu orday kubadda inaan inta ka dhiga maaha waa inaan directionka u socdo aan ka dhigaa marka waxa weeyaan diyaargarowgaas qaybahaas dhan markuu qofka kasoo diyaargarow uu physicalina 90 minutes iyo ka badan u dhammaysan karo markaasuu ciyaartoy fiican noqon karaa marka qaybaha uu ka dhismaayo qofka technically waa inuu dhisan yahay tacticaly waa inuu dhisan yahay physicaly waa inuu dhisan yahay mentalina waa inuu well prepared yahay xeerarka waxaa noo raacisaa garoonka kubadda cagta xeerarka fardiilinta waxaan maqalnaa waa corno waa maano ama gacanta aniga talyaaniga saxaabtiira rigoro waaye sax noo sharax diilmahaas muxuu kala duwan yihin maxay kala yihiin horta kubadda cagtaas aad ogtihiin waxaa la ciyaaraa laba half oo 45 minutes half timena waa u dhexeeya labada qolana way isbedeshaa goolasha qolaba marbay dhinac martaa goolka labada laynee dhaadheer touch linekaa la yidhaha labadaas laynka dhaadheer hadday ka baxdo waa fooro qolada bixisa maaha qolada kalaa soo dhiibanaysa hadday laynka goolka ka baxdo oo qolada difaaca difaacanaysa ay ka bixiyaan ayadana corna la dhigaa kubadda gacantaada naturalka hadday saan tahay oo kugu dhacdo maana maaha hadda waayi hore lakin way jiri jirtay xataa waa loo saari jiray qofka markaasaa maana laga dhigi jiray laakiin hadda ball to hand gacanta kubadda doonata iyo taan doonan isku mid maaha ani haddaan saanay xiniyayga oo igu dhacdo maana maaha natural position gacmahaygu hadday yihiin hadday igu dhacdo maana maaha laakiin gacanta haddaad natural positionkeeda ka geyso waa maano xerada dhexdeeda hadda ku taabato marka 18 yardska waa rigore laakiin banaanka haddaa ku taabato free kick waay free kickuna waa labo indirect iyo direct garsooruu gacanta saas u taagaa markuu taago waa indirect free kubaddaas waa inay laba qof taabataa uu yaraan xataa adiga haddaad inta shuudo boorteerigu u raadiy u taabto oy ka dhalato waa gool laakiin haddaan la taaban oo direct iyadoo indirect ahayd gool maaha goolkiigaana la dhigaa adaa iska beerdareey shuruucdu ballaaran yihiin keligood in barnaamijka laga sameeyana fiicanha lows of the gameka waa badan yihiin waxaa noo sharaxdaa 15 daqiiqe u dhexeeya labada game maxaa loo sharciyay maxaa lagu qabtaa saad ogtahay kubadda cagta waxaa la ciyaaray laba half 45 iyo 45 and then 15 daqiiqo waxaa la ciyaaray recovery waxyaalaha loo baneeyay recovery waxaa ka mid a bini aadanku wuu qaldamaa sax markuu qaldamo waxaa loo baahan yahy qaladkiisi si uga soo noqdo macalinka waxyaalaha waajibka ku a waxa weeyaanba horta kambiyada hore wixii dhacay waxyaalaha waaweyn wax kasta ma koobigaray ma qoranayo waxyaalaha ugu waaweyn ee qaladaadka uu nood garaysanaya waa nood garaysana kambiyada marka waxaa la rabaa oo loogu talagalay
laba arimood inuu qofkii horta recovery ku soo qaato oo pressure kiisu haduu kacsanaa uu soo dego macalinka qaladaadkii uu sameeyay inuu wax ka sameyn karo haday bedeli tahay ciyaartoy qaldamay inuu bedelo nin kale ku bedelo iyo haday ahaan lahayd systemku ku ciyaaray inuu bedelo iyo wixii qabsaday wax ka bedelan haduu keenayo inuu ku bedelo intaas loo sameeyay way ha qayb kale saddexaadan ku dareynaa haddii aad buu nagu maaxda barnaamijka waana ku mahadsan tahay qaybtan halkaas aan ku sameynaa mid saddexaadan kaga hadli doonaa shuruucda iyo halkii ku socoto kubadda cagta soomaaliya haddaad iga ogolaato halkaas aan qaybtan ku ekeen rabaa dhawadayaal qaybtii labaad ee barnaamijkeena bila kofi halkaa aynoo joogo toddobaadkan xiga ayaan macalinka halkaas ka sii wadi doonaa aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena